isla wararka dalkani Kenya ayayna weli ka dhammaanay arday 4 maalmood ee la soo dhaafay la barayay xalinta mashaakilaadka ayaa Nairobi lagu soo gabagabeeyay kulankaas wacyigelinta ah. Xamse Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya waxyaabaha ay dhaxleen maalmahaas kooban ardadaasi la carbinayay. Xaflad ay soo qaban qaabisay hay-adda Creative Development and Consultant ayaa waxaa shalay lagu qabtay xaafadda Islii, gaar ahaan hoteelka Abban. Xafladani ayaa waxaa hormuud ka ahaa Sheekh Maxamed Tayib iyo culimo kale oo kala duwan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa Sheekh Dr. Axmed Nuur oo ka yimid dalka Mareykanka. Sheekh Maxamed Tayib oo nala hadlay ayaa nooga waramay mowqifka iyo ujeedada xafladani ee loo qabtay ardayda Soomaalida ee kala duwan ee wax ku barato iskuulada ku yaalla xaafadda Islii iyo Parkland ee magaalada tan Nairobi. Waxaa soo qaban qaabisay kulankan isu taggan ama isu imaatinkan hay-addan magaceeda halkaad uga jeedaan ee creative. Creative waa afka English, laakiin waxa weeye waxay ka dhigan tahay waa hal abuur, waa hay-adda hal abuurka iyo horumarinta bulshada. La talintuna way la socotaa ayaa qabatay shirkan. Sababta loo qabtay waxay ahayd runtii markii aan aragnay da'yarteenna iyo xaqiiqatan iyo waaweynkaba intuba baahi ay qabaan oo u ahaa nolosha waxyaaba asaasi u ahaa, saldhigna u ahaa, oo qofka bini'aadanka aynan habooneyn inuu uu jaahil ka noqdo ama inay ka maqnaato, ayaan mashruucan kadaata ayay dantun maaragtay ayaan u aragnay inaan walaalahayn annagana aan ku soo gudbino oon ku kaalmayno. Xafladda ayaa waxaa hadal ka jeediyay culimada soo xaadiray iyagoo si diiran ardayda u dardaarmiyay, sidoo kalena ku dhiirigeliyay waxbarashadooda. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbi saliim, qalbi caafimaad, qalbi fayow, laanno qalbiyadu waxaa jira xanuunsan. Dhanka kale, ardayda ayaa iyaguna ku soo bandhigay xafladda waxyaabaha ay soo barteen, sida noocyada bini'aadamka ay wax uga qabtaan marka ay dhacaan masiibooyin ama caqabado kala duwan, iyo sidoo kale sida guusha lagu gaari karo. Waxaan waaye qof asays caawinaya, kor isu soo qaadaya, dad kalena caawinaya. Oo haddaa ayada nafteed tusaalena ka bixi noqon kartaa qof oo asxaab isloo dhigta, imtixaanka markuu soo dhawaado ama asxaabtiisa wuxuu arkay inay intaas cayaarayaan. inuu atxaabtiis inta isu keeno dhowo matabada isu keen keena mawaad maanta waxaa akrina maadada fysiska, laanu wuxuu ka fikirayaa siduu markuu jaamacadda aado naftiis keliis u aadi istimraar, which means persistency and continuity, which is not giving up. The second one is xafladdani ay hay-adaha soo abaabushay ma ahan tii ugu horreysay, waa xafladdii saddexaad ee ay u qabtaan ardayda Soomaaliyeed siba kuwa ka imaaday qurbaha. Qaasimaha xafladda ee Sheekh Maxamed Tayib ayaa sheegay inay xaflado kale lagu taageerayo ardayda loo qaban doono muddo dhow, wuxuuna ugu dambeyntii baaq u jeediyay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel waliba ay joogaan. Waxaa jiray noociisa laba kulan oo kale ayaa ka horreeyay, laakiin waxaan dhihi karaa kulan walba iyo miiti walba mid kale waxbuu kaga duwan yahay. Waxaan u dirayaa ummadda oo idil yar yar iyo waaweynba, waxaan u dirahayaa noloshan waxay leedahay taayiro, ayaa jira qofku noloshiisa inuu dhammaystiro. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.